dhammaan marti sharafta qaybahooda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waa maalin la wada sugayey, ummadda Soomaaliyeed sugaysay. Waa maalin weyn oo lagu wada taamayey. Sharaf bay noo tahay inay maantay maalintan soo gaartay guul, iyadoo fadhiiso madaxdii qaranka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u horeeyo. Sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sharaf bay u tahay dadka reer Galmudug. Walaalayaal, walaalayaal iyo barwooyin, waxaad og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha Agoos halka laysugu yimaado iyadoo looga tashanayo hannaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo. Waa la yimid, waa laga soo qayb galay, walaalo naga maqnaaday ayaa jira. Runtii waa la hadalnay, waa doonay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa fuulnay, waa laheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon taasi, ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii 7-aad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Sidaan horeba u sheegnay, waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay, oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho waqtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab daliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab layslahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo laysugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii kabaaran degiduna ay aad iyo aad ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqeysay meeshii Soomaali maanta waqtigeeda doorasho ku dhacday ku gali laheyd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka cadeeyo, waxaan sugaynaa oo nan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhaweynaynaa arrintooda walaalaha naga maqan. Dalku doorashuu socday, doorashaa loo rabay, waqtigeeda ku dhacda. Aragtidiina ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaaliya lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayna. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda soo ugu fadhiisay waa ka soo baxday, oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hannaan doorasho oo sharfan, oo aan lahayn dhinac
iyo meel dhaliil laga geliyo sida aan u aragno cidii haysanaba soo dhaweynayna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama wadda Soomaali loo sheegi jiray doorashada iyo waqtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maanta waxay tahay war xanay ku har. Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galbeedba ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayay in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo wadan Soomaaliyeed sidii oo ay Abaabullah oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeeddo xun ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarkii u noqotay wax walbo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaada qaban karin qofkii qaban kara ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galbeedba way ogaadeen, namana shaki geli karaan, namana dubi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shaqsi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan. Waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa wadada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaali ma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya beesha caalamka sida ay uga duuban yihiin una duubnaayeen gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, guulna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta Soomaaliyeed hadduu yahay mas-uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaamay iyo hadduu yahay mas-uul kasta Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa, ku fadhiisa wanaagga ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hannaan doorashada dalku aaday, dalku doorashuu galay, doorashadaas wixii taladeeda iyo waageeda ha lagu daro, qof walba waagiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahay dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin, ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walba Soomaaliyeedow wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballan ah. Meelaad joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.